tani laga soo bilaabo markii madaxweynaha Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo golaha odayaasha guurtida Soomaaliland uu soo gudbiyay qoraal ku aadan in muddo korriin loo sameeyo xukuumadiisa kadib markii hoggaankaas haatay siyaasadda commissionka iyo xukuumadu isla garteen muddo korriin xaaladaha baareed ee ka jira dalka wadeed isla markaana shacbigu si weyn uga wada dhul sugeeyeen go'aanka golaha odayaasha guurtidu ka qaadan doonaan iyo muddo korriinta xilliga ay ku ekeysiin doonaan ayaa waxa gudoomiyaha aqalka odayaasha guurtida Soomaaliland maalmihii laga soo gudbay guddi ka kooban 22 xubnood u xil saaray sidii ay uga soo talo bixin lahayd muddo korriintaasi inta lagu ekeyn karo waxana saaka fadhigi golaha yeeshay kooraxii qodobadii ka soo baxay kulamadii isdaba joogay guddigaasi qaadanayeen shir gudoomiyaha guddigaasi isla markaana gudoomiyaha ku xigeenka aqalka wakiilada Soomaaliland oo tilmaamay in 22 xubnood ee golaha guurtida ka tirsanaa ay isla qaateen waxaa mudaxiladka madaxweynaha ee 22 bisha afraad 2017ka lagu sameeyay muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 22 bisha afraad 2017ka kuna eeg 13ka bisha 20aad 2017ka laba golaha wakiilada oo dhamaadka muddo xileedkoodu ku eeg yahay 28ka bisha 4aad 2017ka waxaa lagu sameeyay muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28ka bisha 4aad 2017ka kuna eeg 28ka bisha 4aad 2019ka waxaa muddo xileedka golayaasha deegaanka oo ku eeg 28ka bisha 12aad 2017ka lagu sameeyay muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28ka bisha 7aad kuna eeg 28ka bisha 4aad 2019ka waxa intaa kadib shir gudoomiyihii fadhigan ahna gudoomiyaha aqalka odayaasha guurtida Soomaaliland Saleban Maxamuud Aadan uu cod geliyay go'aanka ka soo baxay guddidii ay u xil saareen ka soo talabixinta muddo korriinta loo samayn karo xukuumadda iyo doorashooyinka wakiilada iyo golaha deegaanka afar iyo toddobaatan xildhibaan baa ogolaaday xildhibaanna waa diiday intaasi kadib waxaa dareenkooda isla xarunta aqalka baarlamaanka ku cabiray hoggaanka sare ee asxaabta siyaasadda xogeyaha guud ee xisbiga muxaafidka ee kulmiya xasan siciid oo raisi gaarasiiye somali cable ayaa si weyn u soo dhaweeyay isagoo ku hadlaya afka xisbigooda xogeyaha guud ee xisbiga xaakimka talada haya kulmiya ayaan dareenkiisa weydiinay ku aadan xisbi ahaan ee go'aanka ka soo baxay golaha guurtida arrintaa golaha guurtida anagu xisbi ahaan hadaan xisbiga kulmiyanahay waanu taageersanahay waanu ku qanacsanahay go'aankaas waa maadsantay xogeyaha ragashay ku-xigeenka xogeyaha guud ahna ku simaa xogeyaha guud ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wacid naasir qodax inaan dareenka xisbigooda uu matalayo isagii muslimiin kale oo hareere taaganba uun kelmad naga idhaahdo haye runtii doorasho go'aanku baa ka soo socday buu heshiis markii hore ahaa oo markii golaha la keenay doorashada madaxtooyada oo keliya ma ahayn waxa muddo korriinka loo sameynayay golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee wakiiladaba heshiis baan ku soo wadagaynay saddexda xisbi iyo commissionkaba in doorashooyinkooda madaxtooyada la qabto sanadkan ta kalena la qabto sanadka dambe 2018ka marka tii isbeddel bay ku sameeyeen waanu soo dhaweynaa doorashada madaxtooyada iyo madaxweyne ku-xigeenka muddo kudhiska ku sameeyeen laakiin waxaa runtii sharci daraa oo xaaraan ah wax alaala wax cusub gadanaani jirin labada gole kale guurti iyo baarla iyo muxuu ahaayey iyo golayaasha deegaanka sabay u cuskadeen oo muddada dheer u sii fadhiistaan maadaama iminka waqti badan ay fadhiyeen oo loona baahnaa dad kale oo fresh oo cusub oo aqoon iyo kartiba ku soo kordhin kara dalka inay yimaadaan looma baahneen in muddo intaa leego badan inay loo kordhiyo looma baahneen marka kolay taa waanu cambaareynaa talayaal xisbiyada kale iyo xukuumadda iyo meelay kala khusaysana tala kalaan ka yeelan doona haddii la shaala bilaag oo maasanta xogeen cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cirro gudoomiyaha aqalka wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga wadan isla markaana xilligana musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee somaliland ayaa cabiray dareenka xisbigooda ku aadan muddo korriinta ay sameeyeen mudanayaasha guurtida isagoona dankiisa si la mid ah go'aanka xisbiga wacid ka deediyey muddo korriinta xadhaafka loo sameeyey golaha wakiilada iyo sidoo kale golayaasha deegaanka dalka
ayaase waxa uu soo dhawayay go'aanka golaha guurtida ku aadan muddo kordhinta xukuumadda xildhibaan deeg doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland tagalada wakiilada deegaankana la qabtay 10 Oktoobar 2018 kaasaan filaynay kaasaan rajaynaynay hase yeeshee go'aanka golaha guurtida gaaray iyagu xaq siinaya dastuurka ama mandate-ka extension-ka oo dastuurku siinaya golaha guurtida waxaan maleynayaa 6 maalmood oo kale ama 12 maalmood Eliban Deeg oo ah mudanihii kaliya diiday go'aanka ka soo baxay xubnihii guddiga COP 20 ka ahaa ayaa warfidiyeenada u sharaxay sababta uu saaka u codeyn waayay in madaxweynaha ku-xigeenka loo kordhiyo baan doonay inta ay ka badan oo dewa in laga baaran meel laga baaran digi waa golaha guurtida waxa uu leeyahay istisoorku ka baaran diga waqtiga todoba la qaban karo yaa ka baaran digay Jaabiga Soomaaliland ayaa dareenhan mikrofoonka la dhex qaaday kadib markii laga soo baxay golaha. Qayb ka mid ah haweenka ku dhaqan Hargeysa ayaa sidan dareenkooda ku cabiray. Madaxweynaha arinta Saleeban Nuur waxa aad iyo aad u hambalyeynaya isagii xigeenkiisa iyo madaxweynaha iyo kuwa guurtida waxaan hambalyeynaya inay soo dhawaynta go'aankaas baan aad ugu faraxsanahay taasoo duruufi keentay anigu aad shucuurteyda maanta aad baan ma qiyaasi karo aad baan u faraxsanahay aniguna saasoo kale walaal maanta waan hambalyeynayaa guurtida go'aanka ay gaadhay maxay tahay duruufo qaran maadaabay dhaceen oo maxay tahay saxtay taas waan ku raacay waana sax go'aankan ka soo baxay golaha odayaasha guurtida Soomaaliland ayaa waxa si weyn wadnaha farta loogu hayay saameynta uu ku yeelan karo xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliland iyo sidoo kale wadamada inta badan taageera dhanka doorashooyinka oo walaal xoogan ka qabay in muddo kordhin xadhaaf ah golaha guurtidu ku dhuftaan balse ilaa hadda ma cadda go'aanka ay qaadan doonaan qaran bixiyeyaasha Soomaaliland ka taageera doorashooyinka mar haddii ay ka sii badan tahay muddada golaha guurtidu xilligan cayimeen muddadii hore ay iskula qaateen hoggaanka asxaabta siyaasadda komishanka iyo xukuumadda oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Soomaali Cable magaalada